7 xarumood oo ku yaala Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya ayay 27,000 oo arday ah maanta ugu fariisteen imtixaanaadka dugsiyada sare oo sanadkii 2-aad ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Muddadu ay imtixaanka socdo waxaa kormeeri doona 1,400 oo qof, kuwaasoo la socon doona waqtiyada ay bilaabanayaan imtixaanaadka in ardaydu aysan qashin. In ka badan 1,000 askari oo ka tirsan ciidamada nabadgelyada dowladda ayaa sugi doona ammaanka goobaha ay imtixaanaadku ka dhacayaan. Cabdiraxmaan Cusmaan Daahir, wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa ku sheegay sababaha ay dowladdu u qaadayso imtixaanaadka dugsiyada sare inay tahay in la qiimeeyo heerka waxbarasho ardayda ka qalinjibinaysa dugsiyada sare. Waxaa waajib ah in arday kasta oo galayo imtixaanka heerka 2-aad ama dugsiga sare in waxbarashadiisa la qiimeeyo, la diiwaangeliyo, la kaydiyo, lana ogeysiiyo natiijadiisa. Maanta oo ay tahay taariikhda 20 bisha Maajo 2017, waxaa guul weyn noo ah in aan qaadayno imtixaankii guud ee shahaadiga ahaa ee heerka 2-aad ama dugsiga sare. Imtixaanka waxaa u fariisan doonto tiro gaaraysa 23,000. Waxaa lagu geli doonaa 77 xarumood oo dalko idil ah, laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Kismaayo. Waxaa ka shaqaynaya imtixaanka 77 qofood oo kormeerayaal ah, 77 qofood oo kaaliyayaal ah. Waxaa ka shaqaynaya ilaa iyo 1,400 oo ilaaliyayaal imtixaanka ah. Sidoo kale waxaa ka shaqaynaya imtixaanka dad gaaraya 1,000 qofood oo ilaalinaya amniga iyo dad ka tirsan wasaaradda waxbarashada imtixaanka Uliisa. Xasan Cali Qeyre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa booqday dugsiga 15 May oo ka mid ah goobaha ay ardaydu ku galayaan imtixaanaadka. Qeyre, isagoo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada, waxa uu daahfuray imtixaanaadka dugsiyada sare oo maalmahan socon doona. Waxaa muuqanayay ra'iisul wasaare Qeyre iyo wasiirka waxbarashada oo mid mid ardayda ugu qaybinayay warqadaha imtixaanaadka. Xasan Cali Qeyre waxa uu guul u rajeeyay dhammaanba ardayda maanta u fariistay imtixaanaadka dugsiyada sare, isaga oo sheegay in xukuumaddiisu ay ku dadaali doonto tayeynta waxbarashada dalka. Waa maanta runtii maalin ahmiyad weyn leh in 27,000 oo arday laga soo bilaabo dowlad goboleedka Puntland ilaa inta dowlad goboleedka Jubbaland u dhexaysa, in 27,000 oo arday Soomaaliyeeda ay gelayaan imtixaanka dugsiga sare waa tilmaan muujinaysa in dalkeenu uu leeyahay rajo wanaagsan in arday Soomaaliyeed oo insha allah kulligood ama intooda badan ay mustaqbalka jaamacada geli doonaan, xirfado kala duwanna baran doonaan, noqonna doonaan dhalinyaradii mustaqbalka dalkan hogaami lahayd inay u fadhiyaan imtixaanka. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxbarashadu waa sida keliya aan uga bixi karna dhibaatada dalkan soo ku soo habsatay. Dhalinyarada oo ah 70% shacabka Soomaaliyeed, macnaheedu waxay tahay haddii 70% shacabka Soomaaliyeed ay dhalinyaro tahay, waddankani fursad badan ayuu leeyahay. Waa sanadkii 2-aad oo dowladda Soomaaliya qaado imtixaanaadka dugsiyada sare. Tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaana tan muujinaysaa in hadda nidaamka dowladnimo uu ku baahayo dhammaanba gobollada dalka Soomaaliya. Aweys Maxamuud Jilcow, RTN TV, Muqdisho.